كيد كتاريخ ذا سومالي أبوغا أدن بي دابا عدي كل تاريخ بدنا نكون حسن بوشيد سوماليات يعود كسنة إنا يمال والبكيري دون تنرجينينا وحاكلوه كجري بغرتوينكي محلي غاها سومالي سومري سيدا أجوران قسار قدى وحاكلوه جيرو قلدي هراب إيوكو كلا marka anaga soo koobayno hadana maxaa laga fahmi kara qofkii fursad u helin boogaas inuu wax ka fahmo u baahan boqortooyinkii maxalliga ah ee Soomaaliya adiga oo xeebaha boqortooyinkaasi islaamiga ah oo xeebaha ka jiray inta badan dadka ganacsada waa fidiinta ayaa sameen jiray okay kuwan kale oo gudaha ah dad xoolaya beeralaya ayaa sameeyay بغرتي ugu balaaran oo saameenta badan waa ay bogortida ajuran waxa qabaylka Soomaalida maanta ku abtirsadaan qabaylkiina maanta jira bogortoyaga ku abtirsada ajurankaas markii laga soo gudbo xaqiiqad xiriir fiican bay lahayn bifadliha diin badan baa ku faaftay sadadku malayaan ma aanay bogortoyaga ajuran waxaa la sheegaa Soomaalida magta wanaag ma sheegaan waxaa la sheegaa inta dhib ay geysteen dibku dowladkaas markay burburayso badanaa dibkay xusaa ha markii gabagabo ay noqoto dhib badan bay geysatay leena waxa maamulkiiba khalal ku yimid laakiin boqortii barakeysan bay ahayd bifadliha ilaahi qabaa'il farabadan wa thaniya ku soo islaameen maan Soomaalida ay ka mid yihiin wanaag badan bay wanaag badan sameeyeen dowlad cusmaaniye waxay ku xirnaayeen masar ay ku xirnaayeen hilaalkii bay wateen lacagtooda lacag islaami bay ahayd haddana boqortii aad baan u amaanayaa لكن والله بمية حب بدنا لما هاي إن حب تدري وحي أثر الهري كرا إن أروي أكو حاجة بغرتي داس جنا أنا جسر جذي لو كجتي بغرتي تقريبا بدون صوت شقيس بدي تقريبا لح بغر سنة صوت شقيس زين قال هذه جوكت الله كم إذا بارم بكم إذا جرا يا كم إذا وقدر يا كم إذا جواوين بكم إذا بدي بغرتي صوت شقيس بدي أكو كم إذا بغرتي meesh ajuranka ku burburay ka dhalatay oo ah waatan afgooy ka jirtay oo ayaa jirtay buugaan ku xusnay okay belwenta hirab boqortii ilaahayda boqortideedii ee haqatan aathaartidi imaam maxmud imaam umar imaam adrilay imaam nabas kelimada imaam waxa la keenay boqortidaas laga keenay saas oo kale ma jirteen laba boqortii la oo u gaar boqortii bar gaal بغر عثمان محمود هو عنسن هذا تنبغرتي البركة بدن بعيد هذا نحضن تنبغ فر بدن ولا يل بحرم بدن عيسى عالم تيس كان كحرن وهن أجر جارين إلى حسين عبد الحسن ونك بدن بعيد قبتن هل هي هل جينك كل جري ذاك على هذه ما هنا هنا مرك هذا تن تون اللحظي واحد في عم بانكس وقري بوجي إعلام الأجيال كنوان قرسي كنوان كجرتا waxaan wareystay barxad Cali Saalax nin la yiraahdo 62 gudoomiyihii boosaas waxaa kun saab 62 ninka boosaas gudoomiyiga barxad Cali Saalax ugu cadda xagga siyaasadda saameyn badan ku leh aan soo wareystay xoganka soo ururiyay garow saas u gala aqalo jirtay boqortooyo oo cimrigeedii asaa u badnayn oo habiyo ka jirtay Cali Yusuf Keenidiid ay jirtay dhinaca fuk waxaa ka jirtay بلا بلوين تشفر شيخ ساق بغرتي إذا قال لي هذا يا كجرتي بود أنا ده تشفر شيخ ساق بس إذا قال هرجيس ده كان يا سلاطين كصباح جرين ما قد من قال ده سلطان هذا كوري كواي جرين ساس قال بلوين تعيسة وهي لها يعني إلى حد أثار تاس يود بيزو بغرتي لها إلى حد نك أقاس بجود صفات خاصة الوصول ولا أبي ولا سنين لنا عن غادينيا iyo hawayaan beelaha Soomaali galbeediga aanay waxba u dhisnaayo oo habaysana haddana wareeg fardan baa jiray marka intaas buug aan ku xusnay aadiyo way guud ahaan dulucda taariikhda iyo arjoolajiyada ama aathaarta dhulkan aadiyo maxaa ugu muhiimsan oo buuga kayd taariikhda Soomaali buugana waxa aan ugu talagalay maxjiin oo walaal waxaan rabay indhaha Soomaalidu in dhinaca kale aan u jeediyo buugan u tala galay haqiiqatan khalal badan ku jiri kara
dad farabadan in la xuso ahayd aan la xusin way jiri kartaa dad xog khaldan aan u qornay way dhici kartaa intaas waxa aan soo weydiin karaano waa la naga doodi karaa ninkana uu qabsado waan u duceynaynaayo maxaad haysaa baan dhahnaa maxaan u korinaynaa waxa laga saxo maxaa laga saxayaa dad baan hadda wax naga saxay baa jira ma diidin dad laga tageen way jiraan oo keen macluumaadka waa looga darayaa kitaab waxaan rabaa muddo cumr intaan noolahay in la sii wado aan rabo qadid ugu weyn buugaan ugu talagalay waxa weeyaan ummaddan soomaalida horta ummad yar waaye laysan dhashi waaye qodobkaasi isku dhaqankooda isu dhow waaye luqadooda way isu dhow yihiin isku dhaqan waaye ma dhahayo isku dhaqan ma dhihi karo naan itaa waa mustaxiyo dad beeraley ah iyo dad geelley ah iyo dad kalluumaysato ah iyo dad ugaarsato ah isku dhaqan ah qof ma dhihi karo cidda dhahdana xaqaaiq farama iska inda tirtay marka way kala duwan yihiin isku dhaqan ma nihi yani iskuul nawi la yiraahdo oo african village xamar ku yaal ayaa waxaa dhiganaya wiil baadida gaalkacyo laga keenay ee wiil marka laga keenay marka maalinba waxay isu qabsadeen ibraahim bare cusmaan in la yiraahdo inuu noolyahay aan rajaynayo saaxiibkaygii ahaa ayaa dhegaysanayay ibraahim bare macalimiinta bashi nawi buu ka mid ahaa nina sab ahaan xawaadlo ah reer beledweyne ah may xawaadlo ah reer beledweyneyaana dhihin in xawaadlo adda waay ibraahim bare ayaa dhegaysanaya isagoo qoslaay noo sheegay kii markoodka geel maxaa ka taqaana layidhi wuxuu yihi indhaha ayaa laga xirayo sisinta lagu shiidaayo kii keena wuxuu yihi warba waa khaldan tahayo geela habeenkii waxaa lagu soo xirayay xero weyn baa lagu soo xirayaa meesha lagu ilaaliya meesha lagu ilaaliyaa subaxii marka waa ugu baryana waa la lisaa marka caanada laga maalo kadibna waa la foofiyaa duurka ayaa loo diraa haddana waa la soo celiyaa kii keena aad buu qarabsa wuxuu yihi waa khaldan tahay geel gebigiisi indhahun baa laga xiraa sisina lagu shiidaa gebigiisi marka laba ah in isku dhaqan ah waa qof oo mul ka yimid iyo qof shabeela oo ka yimid oo beeraley iyo waxay kala yihiin marka min huna soo isku dhaqan ma dhaqanka waxaa diidaya deegaanka iyo xirfada isku dhaqan ma noqon karta ma hadda ninka beer aad weriya tahay soo ma ninka baabariida ah isku dhaqan ma noqon karta ninka nolol adag buu ku jiraa habeenku socdaa yani maalinkaas bir buu furfuraa lagu furaa nolol adag waaye dabeecadiis sidii waa ka qalabsan tahay ninka xalwada duba soomaaliya goormay soo bilaabatay sida taariikhdu intay kasoo bilaabatay dadaa waxay nagu riixayaan sidan cabdilxasan ay kasoo bilaabatay ka hor maba jirin kama jirin may swl ay kasoo bilaabatay lixdinkii xorriyadda ay kasoo bilaabatay subxaana allah doontii nabilaahi nuux maalinkii laga soo degay ilaa soomaali waa jirtay maya nabilaahi aadam maalinkii dunida kusoo biiray soomaali waa jirtay marka arkeolojiyada aan ka hadlaayo aathaar baan haynaa macnawi ah iyo mid xisi ah oo la taaban karo waxa la hubo ceelasha ka mid a qubuuro hore ayaa ka mid a magacyo hore ayaa ka mid a tixraac farabadan baa jira aan goormay ahaayeen taqriiban 5 kun sano in laga hadlo 6 kun sano laga hadlo professor maxaa xaaji mukhtaar iyo rag fara badan professorada caalamka ka mid a waxay rumaysan yihiin in asl insaan nashat insaanka asalkiisi soomaali ay tahay gaaraan koonfur soomaali ay tahay insaanka oo dhan oo ubay haawa iyo abuna aadam ay ku noolaayeen dhulkan wax sugaay ma jiraan wax diidaan ma jiraan laakiin brofesor maxaad wuxuu leeyahay buur eyle ilaa buurta galwaay inta udhexeysa odayaasha ay ku noolaayeen ad aathaartooda ay taalaylayn marka run ibaan waxay rabtaa noqoto laakiin aathaarta soomaalida lama baarin islaantan caraweele la leeyahay waxba lagama hayo rumemsbenwa ay maroonba ay maroonba sax memes runwa ubay raami gaduud yani sax memes runwa yani baadus waxaan soo aqdiyaysanay dheriga markii ugu horeysa wax lagu karinaya islaantaasa loo yeerayaa loo migangelayaa
gabadhii raama gudoow adihii bijiilan uniga aan goorade galantiga fiiji dhirigu dhirigaana si uusan u jabin oo muddo badan loo haysto waxaa loo magan gali jiray islaantaasi eeli buuri ahayd dhiig haddii ayada magaceeda aan la sheegin dhirig markii waa jabaya caqiida ah ayaa la aaminsanaa maxaa ka jira anagu waxaan soo aqliyeysanay idinkama soo gaarine bay dhaba saddex gobol loo xajiyayaan soo gaar labo gobol xaj la aadaay buurtan buur heybe buur eyle ama buurta galwaay kacbadii baa ku taalla mazuzumkii baa ku yaalla safa marwa ku taalla waxaa ku yaalla banaanka carafa ayaa ku yaalla mina ayaa ku taalla jamraadkii buuri latoa ku yaalla wax waliba meesha lagu diyaariyey ilaahay baa ugu talagalay masaakiintan in loo soo horumariyo qofka xaggaan aadi karin todoba jeer ninkii taga islaamka waa ka dhacay meesha lagu sameyna anaga kula hadlaya dhooqo meesha laga keenay mazuzum lagu sheegay nin lagu sheegaayo ninkii cabi baanaha biniyati ma zamzam waxaa laga keenay marka aathaartaas ummado tirada ka badan maadanlihii maatirihii matataay madaal qoloomata maashamilo midow maliikii haftoon anqali abuur harta diinle tiirihii ummadaha tirada ka badan dhulkan soo maray gaala qolada la yihaahdo oromiya saas ogaa boorantii ugu dambeysay garbahari waad maqashay garbahari garboy dhudhu ani shanqolow dhilo saako dhul baan ku tirinayaa markaa riyey malkaahida garbo tula dhulkan waa dhul soomaali leeday waxa weyaan boor way waxaan akrinaya aathaar way waxaa kaloo koonfurta diinsoor laga helayaa yani kullo io hare aaday tuurada tambow qurun hore ku noolan jirtay waa saahooyin waaweyn ay way diyaariyaan marka aathaartaas qabl islaam ahay wixii bacdal islaam ahaa wixii maqduuda lahaayo in indhaha soomaali lagu soo jeediyo ismarkaasna ay soomaalida ay ogaadaan in taariikh hore ay lahaayeen boqoradan saarida xatashbasuud oo dhulkan soo booqatay oo rexladeedii halkan waxay ka qaadatay ukunta goryada buulka goryada haragga shabeelka ani xaqiqatan kheyraad fara badan oo mantuujada xayawaaniga soomaaliya ka qaadatay bidowriha waxaa kaloo ay qaadatay fuuca beeyada xabakada ay qaadatay xaggii ku qoran tahay boqorkii baxaaru marka taarikhda in aada loo baaro waxaan xaggeen ka soo jeednaa isirida la isu jiidiidaayo jilac jareer gebel cad iyo gebel madow dir idaarood irir idaarood digal iyo maref leh qabaail kale tirada badan sab iyo samaale waxaan tirada ka badan maxaana asal hore ah maxaana mar uu yimid oo saacad kusoo kun sano anaga taarikh nooma ah kun sano wixii kun sano layba ah wax la sheega ma wax ka badan inaad sheegtaa la rabaa marka insha allah intaasaan kusoo koobaynaa marka in aad arkeolojiyada soomaaliya lama baarin in fursad hale loo baaro marka taasaan rajaynaynaa ilahay waxaan ka rajaynaa soomaliya ilahay walaalayo cilmi badan siiyo inaa islaanimadana aada waxa weyaan aathaartan islaamigana aada loo xoojiyo taasaan rajaynayna aad aad umahadsan tahay aada umahadsan tahay ustaad sheekh aada sheekh saciid qoraaga buugga kaydka taariikhda soomaaliya ayaan maanta waraysi gaar ah oo ku saabsan buuggaasi iyo waxyaabaha ku xusan aan si gaara uga wareysanayay buuggaas kolley hadda meel kasta in laga heli kalo ayaan filayaa bandhigiisii ugu horreeyey waxaa lagu soo bandhigay magaalada muqdisho sidoo kale magaalada baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa maalin dhaweyd isna lagu soo bandhigay waxaa kaloo la rajaynayaa in magaalooyinka kale ee soomaalida haddii fursadda ay saamaxdo naftirkeeda qorshaha uu ku jiro in maadaama buug ama kayd taariikh soomaaliya oo dhan uu yahay qoraag wuxuu ka fikirayaa in bandhigan meelo kale lagu sameeyo taas oo aan rajaynayo in iyadana ay hirgasho haddii ilaahay raalli ka noqdo aad baad umahadsan tahay sheekh saciid ustaadkeena aad umahadsan tahay.